وحن آذ وح ما هي وسيروا عيال سوقينا كلمة ده سنقول تلمام يا شعب أنا نحين وحي مثلاً أسيجرين حلال كنا لجوسي ي نوع عاية دتك لجوسي ينقنا إلا لوش لجوسي وحن ربع إنا عدين كان إذا عدات ومدنا وعطات ماذا حوينها إيو حكومة دي زكاشة قينا يا برلمان كينو صرنا ما يستمن إنه الله بقول إيو تدوات إن شنت اللي جرها بيقولها أيسن جارين هباها هور الدبال دقي إيه حفلة دي أنت يا باشال كي ماذا حوينو قارك وسر إلا وذا سنة وحقبة الوسو بندقة ولا شيء جاي أيد ولا فديو أيا الدرين وين لا صوش هاي علاش بيها إنه سوقي دي وين يجوبنا يان وين يجوبنا يان سبب أي بحنا كور هذا يدولد إيدو كدم بيس ماذا حوينو هل كود دقل لها هذا اللي كان جوجين لها جور ما دق دقن أمر لها هذا الكيس وهل ساعة كده بفضي إسكو دريد هذا الكيس يبقى هل ساعة كده ومشوا سي جو وحل حار إسكو بس بالين هنا يسال الله بركه الكاس جارين أيه كشقيان العين نكون بحيان حلوان نقبضا أو أيه أي درينا دل حيس وجو محن كذا نيروبي أنكرا إسطنبول ولا جوجان دمنتين ولا أكسنتين وحارو نعمرك واحد أيه كشقيان أو أيه كشقيان وواحد دو دانا نديدينهن وحيد ديدينهن برلمان كو inu gaaro fadhi ama kulan ama lambar ugu aanu waayeen ku gaar karnay diiday diiday yihiin daynaya ama dhahaya xildhibaanadii arrinka keenay ee mooshinka keenay ayaa maqan ayagaana baajiyay waxa ay aan daraa horta way mahasin yihiin inay sheegaan inaysan ayaga qaybna ka ahayn aysan rabin in laga hadlo dhibaatada iyo culayska haysta shacabka Soomaaliyeed in laga hadlo inaysan rabin oo qalbigooda yaani ay afkooda uu ka xado wixii qalbigooda ku jiray waan ku faraxsanahay inta kadib waxaan aad ugu xumahay wasiirro ciyaala suuqina kalmadaas aan ku tilmaamaya shacab aanu nuxeyn waxay matalaan ay si jirin xilal kale lagu siiyay nooc caaya dadka lagu siiyo ognahay ee laaluush lagu siiyay in halkii qadiyad ee aragti dawladeed ay ku difaaci lahayeen hata dawladooda inay ay halka ay galso istaagaan xilbanaanadu kaga horayaan caydi aflagaadada ee xukuumadu arin aad iyo aad aan ugu xumahay runtii taasina waxay ku tumso heysa يعني اللي دنانتا دتك ما أنت دلك حلك وهاي فلنت وحل صارا سي قول لي تاني كتسنة ساعة حتى هتي دليل عن شرعي وافق سنين أو قلدن هتا ميسك لسو صاروا غف كم مسؤول كا فلنت مسؤول كوا ومداني وحل جب هي سحق ما ذي سن أو مشروع إيسا يو هدف وماشي وجو وكج كتر جمل يسون وكج جاب أيه لكن عاي أفلا جادو ضاد يد أركيسين وحكو هلاين أيه ضاد يد دجان وقف هي وحد أركيسين ما أنت أيه تاجن وأنا قدول تاجن oo meesha joognu been abuur rayaan horta waa aan daraad weyn inta markaan nimanka kaga soo gudbo ku fogaan mayne oo habeen horan aad ogeydeen xukuumadii laba sano oo u dhamaatay wixii u qabsoomay kaliya aan ka aragnay sawirro iyo baanar meel lagu soo dhajiyay oo aan islaan wuxuu ilaahay ka irsaaqayo kaliya kanbaniyasha daabaca baanarada iyo waraaqaha bas ah wax kale oo aan arag oo soo bandhigeen aysan jirin dadka nuucaas ah inay aflagaado un bay baarlamaanka de waan lama yaabayno waxa weyn wax masuul shaqada lagu siiyay waxa lagu shaqaleysiyay noocaya dadka iyo xilbanaanada intooda kale inta kadib waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed waa ka xunahay yaani waxa la joogaa xilli qofka xaqqa ka hadlaya xataa yaani la maasheeyo la eebeyo wuxuu ka hadlayay dadku waxa la rabaa iyaga xaqiiqda u jooda arkayana inay horta naftigooda awoodooda shicibka inay isticmaalaan horta loo baahan yahay inta kadib maalmaha waxa socotay dood ku saleysnayd cabashada ka jawaabida cabashada canshuuraha iyo dhibkii ka taagnaa magaalada doodii gabagabay maanta ahayd waxaan rabnay ilaahay idinkii godoonkana kala hadalnay qaraar looga dulqaadayo arrinka ay ka cawdeen shacabka inuu baarlamaanka ka soo baxo isla markaana canshuuraha ay yeeshaan sharciyad ay yeeshaan waxaan ogsoonahay 1984 sharci la sameeyay oo sharciga tariifada in maanta dalkeen uu yahay sharci uu soo xiganayo kaliya annaga oo qarniga 20 la marayo annaga oo dalku sare maanta technology-da horumarka laga gaaray annaga oo inaan federal qaadin oo federal aan nahay in maanta sharciyo kale oo ka fudud ama ka culus intaba maalin kasta la soo saaro in sharciga dawladda muhiimad gaar ah u aragto inay keento baarlamaanka oo inta soo jeer laga cusaday inay keen waysahay waa aan daraad weyn waxaan kaga noqonayaa baaqashada maanta kulankan waxaan rabaa inay idinkan idin cadaato umadana ay u cataato madaxweynaha iyo xukuumadiisa ka shaqeynaya baarlamaanka inuu soo dhameystirmin inuu 275 laga rabay golahan aysan gaarin ujeedkoodana waxa weeyaan koormka baarlamaanka mooshinada wuxuu ku keenaa laba koorm mid waa 139 oo 150 lagu daray hal ah midna waa 3 meelood meel oo laga rabo 182 182 wax laga keeni karo waxaa ka mid ah codeynta iyo ridida impeachment gareynta madaxweynaha iyo gudoonka baarlamaanka inaysan la bar halkaas gaarin ayay ka shaqeeyaan lacag ayna ku bixiyaan xilbanaan badan oo ayaga ay direena dalxiis ay u joogaan maxaa ku dhahay Nairobi iyo Ankara iyo Istanbul ay wada joogaan dhamaantiin wada ogsoontiin
waxaan runa marka waxay iyaga ka shaqeeyeen oo iyaga ka shaqeeyeen waa waxaan doodaan inay diidan yihiin waxay diidan yihiin baarlamaanku inuu gaaro fadhi ama kulan ama lambar uu go'aano waaweyn ku gaar karno diidan yihiin ayagaana ka shaqeeyaan arrinkaas inay umada marka maran hawaabiyaan oo anagoo u taagan ka jawaabida cabashada shacabka u taagan waajibaadkan u dhaaranay ee xilibaanka waajibaada saaran inuu soo xaadiro oo shaqada qaranku u hayo ugu tanaga u taagan inay yiraahdaan kuwii maxaan ku raahday doodo waday ee shacabka wax laayay ayaa maqan oo waxaan aad ugu xunaa intaa kadib shacabka la marar haabaya ma waxaan rabnaa canshuur in la bixiyo cidii danbiyada waan la qaadi jiray waxa la diiday waxa weeyaan dunidu waad aragteen canshuur haddii wax ay soo kordhiyaan 1% uu soo kordhayo waa in dadku hadduu dal dimuqraadi yahay go'aan golayaashiisa sharci dejinta ay ka gaaraan in maanta 5% lagu soo kordhiyo dadka lagu soo rogo oon ogsoonahay canshuuro iyo lacago kale oo malaayiin doolar ah sharci darro lagu qaado oon ogsoonahay dekadaas iyo magaalo dhan laga qaado oon ogsoonahay dowladdu waxa weyna xukuumadda qaraar soo saarna ay yiraahdo wulina aan la fulin in agaasima waaxid go'aankiisa dadka lacagta looga jaro oo waxaan aad ugu xumaa oo weliba ganacsatada xaraj kale la sii geliyo waxaan ogsoonahay dalkeenu qaybo badan oo ka mid ah cadowga inuu haysto aragixiso inay haysato waxaa la rabaa qofka adiga aad canshuurta ka qaadanaysa amnigiisa uu mas-uuliyad gaar ka saaran yahay habeen hore dabaaldegii iyo xafladayntii iyo baashaalkii madaxweynuhu qaranka ugu sarreeyey ee labada sano waxqabadkii lagu soo bandhigayo la sheegay iyadoo la fadhiyo ayaa dareen weyn lasoo sheegay ceelasha biyaha in suuqyadii waaweyne ay gubanayaan una gubanayaan sabab ay maxaan ku raaday dowladda iyadoo ka dambeysay madaxweynuhu halkuu danqan lahaa hadalkana joojin lahaa gurma degdegna amri lahaa hadalkiisu hal saac kadib fadhi iyo isku darid hadalkiisiba hal saac kadib meeshu sii joogay halna xeer ay isku basbeeleen dowladdu wixii amniga lagu sagaayo imkaaniyaad inay sabab rogtaa oo keentahay waa taageersanahay laakiin meelaha daafaha amnigeeda ay sugi karen hadday ku soo rogto xataa waxay ahayd intay ka dhaqangelayaan amniga laga xaqiijinaya amnigooda inay sugtaa meel amniga la sugi karaa yahay wixii halkaa ka dhacay mas-uuliyaddeeda iyadaa qaadaysa iyadaana lagu leeyahay waxaan rabnaa marka argagixisada waa cadow aan cidna u naxayn abka dahabalaas oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahabshiil group adigoo isticmaalaya applicationka dahabalaas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey ku bixi ku iibso ku kaydso dahabalaas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada